gaalyahnada kurdiyiinta ee saldhiga ku leh buuraha sinjee ee dalka ciraaq iyo gudaha gobolka kurdiyiinta ee suuriya turkiga ayaa sheegaya in bartilmaameedkuu ahaa kurdiyiinta waddanka turkiga ee magacooda loo yaqaano b k k ee saldhigga ku leh gobolkaasi hase ahaatee taliska kurdiyiinta dalka suuriya ayaa sheegaya in la duqeeyey goobtooda taliska ee buurta karajoog ee ku dhow magaalada derik ee gudaha wadanka suuriya bartilmaameedkan oo halkaas ahaa sidoo kale waxaa la beegsaday warbaahintoodii iyo raadiyo maxalli ah sidoo kale waxaa la burburiyey warlalyaashooda iyo goobo kale oo milatari tilo dagaalyahanaao ka tirsan kurdiyiinta wadanka suuriya ayaa halkaa lagu dilay kuwo kalena waa dhaawameen kurdiyiinta dalka suuriya oo xulafola ah maraykanka ayaa waxa ay wadajir oo la dagaalamayaen ururka daacish si ay dib uga qabsadaan magaalada raqa gobolka la duqeeyey ayaa aada ugu dhow saldhigga milatariga maraykanku uu ku leeyahay gudaha wadanka suuriya su-aasha waxay tahay weerarka buuraha singeer inay iskaashi kala yeesheen maraykanka iyo in kale arintaanna waxaa laga yaabaa inay marqiso howlgallada dib logu qabsanayo raqa turkiga ayaa ku andacoonaya in mucaaradka b k k ay xarumo ku leeyihiin gobolkaasi islamarkaana ay bambooyin iyo hub kale u soo gudbiyaan waddanka turkiga si loogu weeraro goobaha milatariga ay turkigu leeyihiin hase ahaatee buuraha sinjeer aad ayay uga fogtahay xuduudka waddanka turkiga maamacadda aad bad u mahadsan tahay waxaa inoo soo jeedinayey warbixintii jiyaar gol dalkaasii jarmalka iyo weliba isra'iil ayaa waxaa ka dhex bilowday xiisada xagga diblomaasiyadda ah ra-iisul wasaaraha israaiil benjamiin netanyahu ayaa ku baajiyey si kadisa si yeel l a shir uu la yeelan lahaa wasiirka arrimaha dibadda ee jarmalka oo booqanaya israail kadib markii uu soo baxay muran ku saabsan shir uu la yeelan lahaa dhadhaqaaqayaasha garabka bedix wasiir zigmar gabriel ayaa diiday in uu baajiyo kulanku la yeelan lahaa koox la baxday joojinta aammusnaanta kuwaas oo ciidanka israa'iil ku eedeynaya inay ku kaceen dambi dagaal oo kadhina falastiiniyiinta maser gabrieel ayaa goor sii horaysay waxa uu u sheegay telefishin laga leeyahay israa'iil inay tahay waxaaan lagu fakari karin in dowladda israa'eil ay isku daydo inay ka joojiso kulanka kuwa dhaliilsanwwarbixitansoojee raalihaada aan eegno bal haatan wasiir sigmar haiii kan mi das fast nih vorstelen al das seordentli bedawrlih ere <es> <es> arrintani ma aha midaan sawiran kara waana arrin aad looga xumaada waana shay iska caadi ah in mararka aan booqanayno wadamada debadda aan la hadalno dad masalaya bulshada rayadka ah sidaasi ayaan samayn jirnay sannado badan oo lasoo dhaafay oo aan tagnay dalal badan waadna sawiran kartaa ka waran haddii ra-yisal wasaaraha israa'iil oo islamarkaasina ah wasiirka arrimaha dibadda oo jarmalka noogu yimaada oo uu doonaya inuu la kulmo dad dowladda ka soo horjeeda oo aan ku nidhahna taasi suuragal maaha haddii kale annaga nalama kulmi kartid arrintaasi ma aha mid la sawiran karo

maleeshiyaadka lagu magacaabo kaminu nasubu ayaa waxay sheegeen in sababta ay u qaateen hubka ay tahay inay helaan dhaqaalo wanaagsan iyo dal dimuqraadi ah balse waxaa lagu eedeynayaa inay geysteen falal ay ka mid yihiin dil dhac iyo burburinta hanti warbixinta amuurtani ku saabsan waxaa magaalada kasai ka soo dirtay weriyaha b b c-da katribaroheynga waa kan cabdulqaadir yuusuf cali oo soo jeedinaya

waxaan ku suganahay garoon yar oo saldhig kumeel gaar ah u noqday maleeshiyaadka kamuinaynsapowaxaa halkan ku sugan dad gaaraya afartan ilaa konton qof oo ka kooban rag wiilal iyo dumar dagaalyahanada ayaa waxay rumaysan yihiin inka qaybgalka xafladaha dhaqanka ay ka dhigayaan kuwo adag oo aan laga guulaysan karin dadkan deegaanka ayaa bilaabay kacdoon bishii agosto ee lasoo dhaafay kadib markii ay dowladda dishay hogaamiyahoodii dhaqanka ee lagu magacaabi jiray kamuinainsaapu laga soo bilaabo xilligaas maleeshiyadan ayaa aad u xoogaysatay waxaana <laughs> lagu eedeeyaa in ay gowracaan askarta milatariga ah iyo kuwa booliiska islamarkaana ay laayaan dadka rayidka ah eedeymahaasi ayaa waxaa beeninaya jenaraal gaylodmnasabu dadka ma dilaankamoina waxa uu leeyahay oo keliya hal ujeedo taasoo ah in nolosha dadka reer kogo ay wanaagsanaatojenaraalkan iyo taageerayaashiisa ku sugan halkan ayaa waxay wadahadal kula jiraan dowladda garabkoodana maleeshiyadan ayaa hubka wareejinaa carruurta lagu qasbay inay ku biiraan kooxdan ayaa dib loogu celinayaa waalidiintooda balse waxaa jira kooxo kale oo dagaalka sii wada dhibaatada ka dhalatay <coughs> <coughs> kacdoonka kooxdan ayaa meel aan iga fogayn laga dareemayaa aabbahan oo lagu magacaabo emmaanuel shambuyi ayaa igu soo wareejinaya goobo waxbarasho oo la burburiyey kadib markii lasoo weeraray dhowr bilood ka hor wuxuu ii sheegayaa <muchos> in maleeshiyadan <muchos> ay hareerayeen goobtan isla markaana ay bililqaysteen <muchos> hantidii halkan tiilay qaar kalena ay burburiyeen wuxuu leeyahay waxay ku hubaysnaayeen ulo mindiyo iyo faashash balse nasiib wanaag ma aysan jirin cid waxyaalo ay ka soo gaartay weerarkaasi dhowr kiniisadood oo kadoolikaah iyo guryo ayaa ku burburay colaadan maleeshiyadan ayaa kiniisadahan ku eedaysa inay gacan siiyaan dowladda hase yeeshee baadarigan oo lagu magacaabo maaseel madila ma ahan mid ka caraysan arrintaasi waxa uuna leeyahay maleeshiyadani waa laga caraysiiyey

<applause> ما كان ضد أرجح حسّاء أو أن الحين وح أي قيل كديكتان هدي أي أهل لحين دولة إسلامية الشباب يبكون Haram لما ما هكوب إسداما لما أرجح حسّة قيل أي شيكتان بتشيرو وح قيل دي لقدر ديجي كرو أرجح حتى هتادي أي كران وح أي سنكوف رحصرين. rien <applause> ne peut justifier le terrorisme même s'il y a la misère إنك أستعمل الشيات inay la dagaalamayaan dowlad ku guuldaraysatay inay u adeegto dadkeeda haddana colaadda ayaa galaafatay hantidii yareed ee ay lahaayeen shacabka halkan deggan cabdulqaadir yuusuf calih aad baad umahadsan tahay waxauu inoo soo gudbinayey warbixintii katrin bayrohenga ay ka soo dirtay magaalada kasay ee waddanka jumhuuriyadda dimuqraadiga kongo bal hadda arrimahaasi oo dhan sheeke ka duwan bamalkan aan eegee mana kuur oo boqol iyo kow sana jirta ayaa intay oroday oo oroday oo oroday weliba waxay ku guuleysatay tartan sheekada yaana idinka dhabqinin oo yaanan markaasi warkan idinku badane cabdulahi sheekh cabdirasaaq ayaa arintaani soo akhriyey sheekadan ayaana kala sheekaystay maliado haweeneydani boqol iyo sannad ayay jirtaa marka tartankani waa yeeladay ka qayb gashay wayna guuleysatay waxayna noqotay qofka keliya ee da'deeda ee loo ogolaada in tartanka ay ka qayb gasha boqol iyo kow sanno marka la fiiriya feeraha laga eegay sababaha la fiiriyey wadnaha laga fiiriyey caafimaadka markii loo ansixiyay kadib ayay ka qayb gashay tartanka boqol mitir ayay orada marka hal daqiiqi afar iyo toban sekan e boqolki mitir urdeysa هي وووحلق هو... وه... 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 يابا يعني أنا كلير رحتلك لكن مركلة حسين بولت مم. حسين بولت ع أردا إنت هسيأكله ع أردا سجل البرخصي وحير ها إذا هل دقيق وح أرديسي لكن يعكقي كل جد بأرديسي مسيادة على تبلا أردي مركلة أردي... في دق كل جد أرديسي وينك هو ليس تي مركلة سكاشا إني سدح جرب كهيدا يبلع وذا أرط خبر أول كذا لتفبرني

calankii wadankeeda ay qaadatay way dabaaldegeysaa xitaa waaau jiriyadoo ordaysa sawirada ku jir number u xiran yahay marka dabcan dad badabaawaamujisau noqoon qof boqol iyo kow sano jira oo ordaya oo orodkii haddana dhameeyey oo gaara goobtiimalagu guulaysanay haatana maa abaalmarin qaatay dad badan muji <applause> وشاكح سنة وهي عبد الله آد بدو ما سنتهاي أورد كاسينا وحا حسيد مدينة كردعي مقالة أوكلان ودن كاسي نيوزيلان واتهاي بل هذا حقي سبورتس كا عاوال اسكود هاي سالمي لا يلفني موليد وعاوال اسكود لقيني هاي وقتها تنأي كد منتهاي قياستي تدبيتون طبان... daqiiqo yeah. ayaa waxa bilaami doon cya dhexmar oon celse iyo southhampton iyadoo markaas celse tolow masii dheereysan doonta hogaaminta prmier leaga mise caaw laqaban doon markaas akaursaaa ga baqan doonta dhinaca kalena tababaraha arsenwenger arsenal laylia oo baryahanb cules saan aya washeegay in xil ciyaareed soo socda inuu ciyaartoy dheria keni oono oomaksoororioon isagoo xataa aan ka hadlinba mustaqbalkiisa